munaasabad aan lagu soo dhaweynayo saraakiisha cusub ee saliga degmada xeebeedka hobyaha gobolka mudug ee dhawaan loo magacaabay ayaa waxay ka dhacday degmada difaaceedka koonfurta gobolka mudug ee wasil. munaasabada ayaa waxa soo qabanqaabiyay maamulka magaalada wasil, waxana ka soo qayb galay maamulka degmada, dhalinyarada, taliyaasha saligyada booliska gaalkacyay iyo sidoo kale wasil mas-uuliyiinta maamulka degmada wasil iyo sidoo kale taliyaasha saligyada booliska gaalkacyay iyo wasil ayaa waxay wada jir u sheegeen inay garab taagan yihiin saraakiisha cusub ee booliska degmada xeebeedka hobyo. soo dhowaan leenahay shaqo salaad meesha noo joogi jiray oo difaac noo joogi jiray baa noo joogaysa hadii ilaahadno hobyo intan fariisantiin mataqaanaa rabnaa halkaas joogaa wayna noo timaadaa caawa soo dhaweyntiis u joognaa taliyaha cusub ee saliga hobyaad taliye maxamed cadceed iyo ku-xigeenkiisa. run ahaantii waa markii ugu horreysay taliye saldhig degmo mataano aan nahay loo magacaabo halkaa ku soo dhaweyneyno. aad iyo aad aa u mahadsantihin adiga ku-xigeenkaaga insha allah adila qadar ilaahayna ahayn ku ceeb asturo intii mas-uuliyad aad iyo aad u qiimo badan ayaa qaadeen. waxaan rajaynaa isbeddel iyo wada shaqayn iyo inay hagaagi doonto. waa ku faraxsannaa niman dhallinyaraa inay waddanka la wareegaan oo ay qabtaan. waxaan rabnaa sidii taliyihii hore dee waxa weeye difaaca oo ka taqaana ku diri mayna sidii taliyihii hore inaad qowl iyo ficilba aad nagala socotid adiga iyo ku-xigeenadaadu, annaguna intii hobyo aan tali jirnay hadday xaalad amni tahay iyo hadday xaalad maamul tahaba waa kala shaqayn doonaa. inta caawa xafladan ay darantaa intaas degmada hobyo maanta inaad tibaadid in badan ayaan ku naaloonaynay. ilaahay baan maanta qadaray inaad tibaadid. waan rajaynaynaa inaad bulshadan ay kugu farxi doonto hadduu ilaahay idmo, sida sharafta iyo qaayaha leh oo ay kasoo sheegayeen reer wasileed. runtii cadaada wixii ka dhacay runtii dee waxaan ka ahaa markhaati. runtii wixii aan ku ballanay waa fulisay. waxaana rajaynaynaa inuu adiga nasiibka ku soo raaco. taliyaha cusub ee saliga booliiska degmada xeebeedka hobyo maxamed cismaan cadceed oo ku hadlaya afka saraakiisha cusub ee degmada xeebeedka hobyo ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta u sameeyeen isaga iyo sidoo kale taliye ku-xigeenkiisa. runtii waxaa aad ugu faraxsanahay oo caawa aan dhex joogaa meesha laga difaacay galmudug oo dhan. runtii sidii aad kore imid markaa imid sidii difaac u xirnaa u xiran yahay. waxaa ku faraxsanahay magaalada inta caawa joogay wax bada iyo wax midna inaan maqal waagu mahadcelinaynaa mar saddexaad taliyahaad degmadan inuu suurtageliyay in magaalada amni ahaato. baasha calaxashi warbixinta qaranka wasil.